لعبتها كميتها وهي أفريقيا صلا لعبت ومهي مرجع دمنا اللي شوفه لعبت ومهي وحد تاعه يدوبو سربيبي وهو يروح الشيء تلك شر مرجع بعد عقتهم بنا قلنا سماله يا أفريقيا مني إني قبيلة جبتي قبيلة ضو يضد ضم بي كشرتها ولا تيو على وناسين ده وضيال كسر دواده حميت إن عيارها تطبات كان حميت إن عيارها تطبات كان وحين كيجي دونا تطبات ده وحات عيارها أودن دنكو ده لوضع هذا الحياة هلك يسوق كليبسكا يولي بعيارتي ذو كوحها أي أكل وريجيان حطبا بربر كيجي وحفرية خالد إندو وآلبا فلنقيا عيار وقرن أذوك سر دواني تلفيش كأم أم تي في بل محا ور كعصب إذن أكو هيسا عيارتي جا لواندويسكي برون أت بدو ما تنتهي damaan waxa furmay suuqa kaleebsiga sanu ka warhayno Lewandowski ka waxii Barcelona dalab bay gudbisay 100 milyan ah Bayer laakiin waxa tiri 60 milyan baan u baahanay Lewandowski maalmahan seen ogeyn aad buu gacay jiidiyaan Bayer dub uu noqdaba anamteeda waayo wuxuu rabaa ka waxii Barcelona inuu tago miyana la keenay halka hadda wuxuu ka dareemay inaan aad loo jecelin laakiin Bayer wuxuu sheegay gudoomiyeedu ama ninka uu qaabilsan suuqa gaasmi aguud Zelensky in 60 milyan ka waxii keentay qaadan karta Lewandowski isna wuxuu leeyahay xisku qaadanaya magaalada Athens ee caasimadda wadanka Greece waxaana la filayaa dalabka in Barcelona hormariso Lewandowski waxa la filayaa inuu toddobaadka soo socda uu kala cadaan doono inuu Bayern si joogo iyo Barcelona tago marka la eegay imka dhanka daadiisa lacagta ay doonayaan inay qaataan kooxda kubad cagta ee Bayern ma u dhigan taabats leedahay adigu niyow ta Barcelona waa lagu calaamanayaa xitaa masuuliyiintoodu waa way sheegeen afriisada jirbu noqday ciyaartii daweyn buu noqday in 60 milyan maanta la soo sisto iyo ciyaartay yar dunidii joogto aad baa loo diiday balse Barcelona shaafa ku dhagan oo Lewandowski doonaya Lewandowski lifis mushaarka uu qaadanayo kooxda Chelsea oo kale way ka diiday mushaarka uu qaadanayo Lewandowski mushaarka uu ku qaadanayo Barcelona uu dhimay Bayern Munich ku qaadanayo laakiin inuu tago Barcelona ayaa muhiim u ah suu mushaarka uu qaato 3 sano shii sano qaato way ciyaartu hadduu sii weynaado heshiis ku taageeray inuu 3 sano ama 2 sano qaato ciyaartii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool maane waxa uu ka soo degay kooxda Bayern Munich waxaanu joogaa hadda uu ku sugan yahay isla kooxdaasi nambarkii uu qaadan jiray iyo waliba nambarkan imka laba nambar oo isku dhigma maaha waana la shaaciyay nambar 17 ayuu istaa maxaad is leedahay uu u qaatay nambarka 17ka hortii nambarku macna weyn sameyn maayo nambarka ciyaartii uu bedeli karaa balse maana wuxuu xalay waxaanu ka helin Liverpool imka wuxuu ka mid noqday ciyaartii ugu mushaarka badan leh dunida waa toddobaadkii wuxuu qaadanayaa 200 qoto halka Liverpool ka qaadan jiray 100 toddobaadkii waxa jirta maane waxaad mooday inaanu si kale uga faa'iideystay heshiiska waayo lambarkii 17aad lambarkii 18aad waxa sitaa Zane waa wiil u dhashay dalka Jarmalka kubadda cagta mudan naqaanay Soomaalida iyo Afrika mudan in qabiilada jirtee qabiiladu yada dadban bay ka jirtaa kubadda cagta ciyaartoyga jooga wadankiisa mar walba uu ka horreeyaa ciyaartoyga ajnabiga marka 10 iyo 12 iyo xaakumaba uu iyo eriyo waxa kuma doonay ma haweystan baad leedahay ciyaar san dambe ma haweysan garaba way zana jooga sanu daayir baa jooga sanu shanta sanay soo socda dad sanay soo socda kooxda joogi kara xaqiiqan la jarmalka ayaana ayaa jooga marka lambarka 12aad nama muu helin warbaahinta jarmalku waxay koraysay in lambarka 17aad iyo lambarka 20aad uu heli karo marka lambarka 17aad baa soo baxay waran way hay markii aan eegno dhanka mushaharka ciyaartoyda dhaladka ah iyo wali ciyaartoyda kale isku ma dhigmaan imika Chamberlain oo kale bedelka ahaan jiray ee uu ka lacag badnaa dhanka mushaharka ciyaartiga loo yaqaan maane taalaf tirkeeduna maxay tahay niyo hortay arrinkan mushaharka Premier League marka la joogo horyaalka Premier League oo kala garayn imka dunida oo dhan waxa la yaabnaa imka waaba la isku haysta Liverpool waxa tiri maane dartii wuxuu nooga tagay lacag wakiilkiisa ka jawaabay lacag uma aanan tagin ixtiraamkan ka helay Bayer ayaanu ka weynay Liverpool dhamaan ixtiraamkaasi muxuu yahay soo lacagta kamid tahay waa Afrika salla lacagtu waa muhiim marka dunida la joogo lacagtu waa muhiim wuxuu taagan iyadu buu sarbeebay maana mar walba mushaharka ayuu kardootay Liverpool Salah im garan gooyay soo noogid warkiisa Salah in ay Liverpool 60 milyan kooxdi keenta ay qaadanayso waayo heshiiskiisa sanad ka dib dhacaya oo si bilaash kaaga tagaya marka waxa ku kasbantay Liverpool wax leedahay ama in heshiiska kursay 400 siiso ama waa inay 60 milyan siisato marka maana arrinkiisu waa lacag dhanka suuqa kale iibsiga iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidee ay isku yihiin Chelsea ciyaartii badan bay doonaysaa warkii ugu weynaa suuqa soo galay wuxuu ahaa in wakiilka Cristiano Ronaldo Mendes iyo waxa kulmay wakiilaha cusub ee Boli waxa laga wada hadlay suurtagalnimada in Cristiano Ronaldo uu yimaado Chelsea balse markiiba Manchester United ayaa geeska gelisay oo diiday arrinkaas oo sheegtay inay wax suurtagal ahayn sida ogtahay Ronaldo laftiisa wuxuu ka cararayaa Europa League oo kooxda waatan Europa League u dhacday markaas warkaas uu jiraa dhagna race dalabay u gudbisay
in lixdan milyan waa laga soo diiday boqolka uu keenay la tagay marka waxaad mudda suuqa jalis inaanu hayn suuq aad u shidan sababa la xiriira maamulkii cusba iyo Thomas Tuchel marka waxaad leedahay lacagtii uu u hor jiray Abramovich kooxda mid la mid aanu mulkiilahan cusub aanu u quurin kooxda hatta taas qayb ka tahay laakiin waxa jira hatta sidii suuqa loo maamulay maanta imka waxaad moodaan jiilkii horbaay ka baxay Peter Cech maanta is casilay oo dambeeyay oo xamada xafarsamooyinka kamid ah inantii Maria oo ay ruushka ahayd dhalashada kiniyaanka si taa taway baxday marka waxa jira meel ay wax ka bilaabaan ba wiilayeen mulkiilashan cusub ee Chelsea marka waqti bay u baahan yihiin danka Timo Werner isaga hadayno eegna dalabaa laga soo gudbinayaa Timo Werner shax fiican bay diyaariyeen arin waan bay sameeyeen laakiin wuu suurtagal yahay diyaa nimanka waxa diinada og Timo Werner Chelsea dabaaciidi aad bay u kala tageen Rodrigo waa tagay Cristiano waa tagay Aspilicueta daadiisa iyo cagabadanan ku taagnayn laga yaabo inuu Barcelona tago delay fee doonin 40 milyan la keenay dhahan Timo Werner iyo Barcelona ci mid qaado wala diidi marka markastay ugu waxay doonayeen waxan la yiraahdo in Timo Werner 40 milyan raayo way hadayno eegnay imka De Jong oo kale ka waran isaga dhanka suuqa kale iibsiga maadaama aad loo hadalay toddobaadkan De Jong arrinkiisu waxa yeelatay arrin kale De Jong waxa arrinkiisu yeeshay Barcelona waxay doontay inay Harry Maguire qaadato way aad bay doonaysaa tan erag tan haag maalin kan cusub ee Manchester United oo ku soo leeliyay kooxda Ajax halka heshiiska maanta la iska afkirnaayo wax weeye Barcelona waxay tiraysay Harry Maguire soo raayay Manchesterna erag tan haag aad u sheegay si walo loo dhaleeceynayo Harry Maguire qorshahayga kooxda Manchester United uu ka mid yahay marka waxaad moodaa arrinka De Jong inuu istaagay sababaha uu istaagay waxa kamid ah inay Barcelona doontay Harry Maguire hadeen ugu dhanka iyo dalka talyaanigana kooxda Juventus ciyaartii badan ayay hadalaysaa iyada laftirkeedu bal iyadana maxayn wax warbixina adkaysaa bal suuqa wararkii ugu dambeeyay kamida maadaama iyada laftirkeedu rabto inay doorkan ay aad magaranaysaa suuqa ay u gasho maadaama ay lagu horiyay doorkan oo ta koobka ay u baratay ha indhaha loo mariyay waran Juventus waxaad moodaanay markan diyaar garowday alla gari waayimi alla gari adduu nabay Juventus labadii sari ugu dambeeyay horyaalka laga qaaday sanadka waxay bariyeen inay jaamac ku soo laabtaan Angel Di Maria laba kooxood ba doonayay Juventus iyo Barcelona in badan wuxuu joogay xeebta Greega moqofkiisa wacday wuxuu ku cadeeyay Barcelona inay aamin weyn mushaarka uu ka qaadanayo Barcelona iyo Juventus ku qaadanayo Juventus batay hal 20 bilood buu qaatay heshiisa sanadkii 2 milyan qaadanayo wuxuu sheegay Juventus inuu diyaar u yahay marka weerarka Juventus sanadka dambe aad buu diyaar u yahay maalmaha soo socda waxa la wada filayaa in Paul Pogba iyo Di Maria ba ay soo gaaraan magaalada Turin weerarka Juventusna uu noqdo weerar cadaaba marka laga tusaale qaato ninkii loo jiray Franke ninkii loo jiray Chelsea oo dib u soo laabanaya in lagu daray wiilka Serbianka iyo Di Maria Pogba oo khadka dhexe kulan midoobay doona ciyaartoyda waaweyn ee Dani Sakaria iyo Rabiot Arsenal suuqa si fiican ayuu gashay maadaama uu karbaash ku socday muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda Arsenal oo ah kooxda unbeaten ku qaaday oo sanadadii dambe la daalay dhacaysay ciyaartay xumo maamul xumo Arteta uu wali joogo bal Arteta nin wali karay ma yahay oo ciyaartay fiican u keen karay sanadkan Arteta Arteta waa tabar fiican oo tabar la soo shaqeeyay Pep Guardiola mid ka mid ah tabarayaasha ugu fiican kubadda cagta waxaan mudda sanadkan in loo gacan baneeyay inuu ciyaartay keensado barigo hore waxa lagu xaman jiray in Arsenal ay tahay kooxda ugu baxaysan dunida oo aan in ciyaartoyga inta rabaan loo laga qaajilay kan waxaan mudayay Gabriel Jesus in xal dhameystiran inta inaan isku studio soo galin Sky Sports uu qoray ciyaartoyga Martinez oo daafacyada saddex daafac aad ama afar daafac ama saddex kamid ka ciyaara 45 milyan bay ka gudbiyeen marka Arsenal waxaad moodayeen sanadkan ay suugay suuq ugu dhex muuqato waxa ay taagan tahay kaalin afraad iyo sanadkan ma jiree Premier League aanu ka tartamayna ciidina ma xigto way kooxda Real Madrid iyada laftirkeeda waxa jira wali ciyaartay kale oo ay sii hadal hayso oo ay rabto inay ku soo xoojiso safkeeda weerarka iyo waliba sida oo kale dhexda maadaama difaaca ay duurkan ay aad kaga dhistay bal ciyaartaydaasi miisa leedahay booska way kala bixi karayaan ciyaartayga Benzema oo kale oo hadda de inuu da oo kale lagu tirnayo Baron Frantino Perez shir jiraayd buu qabtay xafiiskiisa ku leeyahay barnaamijdiisa wuxuu sheegay in suuqa ay iska baxeen balse ciyaartay waa weyn haday naga baxaan buu waana baxeen sida ay baxeen iska yabeel hal ciyaartoy ka mid ah inaan ku soo kordhino waa dhici karta waxaad moodaa dhanki daafaca inay caad uga dhisan yihiin wiilkii Rodriger badab ugu laabtay in alaaba xagga triga loo gudbiyo waa dhici karta marka xagga difaaca uu ka dhisan dhexdi tajmiini bay keenan khad dhaxo daayir oo dunida oo dhan isku haysatay ay keenan marka waxaan sugnaaba waa hadii suuqa habeenada ugu dambeeya ay hal ciyaartoy weerar ka qaataan in kuunkii doonayeen oo wiilkan Arbelis buu ciyaaray Faransiiska balse kaas heshiis waqti dheer u koriyay marka Real Madrid
sidoo Fiorentina Pires sheegay tan qaadano suuqo aad ugu gudub ka habaysteen waxa ay dib uga baahan yihiin ma jirto aad baad maasantahay Khalid Daawad yaalintaas waxaan ku soo afmeeri doonaa falanqeyntii ciyaaraha ee toddobaadkan